if yara u soo baxay weeye faraj ilaahay idin soo diray weey rajadii marka maalinta aan lahaa hadda maxay iga dhiman been idii sheegamay munaafaqnimana maaqa shakligayga ku mashquulinayna marka iyo sidaan u eka waagaas iyo hadda sidaan u eka tareenkii maalintaas uu waday farmaajo maxaa ka haray dadkii saarnaa maalintaas maxaa raja oo ka hartay tareenkii maxaa maanta ka jira maxaa ka baaqiya walaa tansa nasiibaka min addunya shakhsiyaadku way isbedelayaan laakiin kursiga iyo soomaalinimadu iyo diinta iyo dowladnimada iyo qarannimadu isma bedelayso way taagnaanaysaa sharaf ilaah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh nabadgelyo iyo naxariisi dushiina allah yeela dhammaantii meel kastaa joogtaanba farxadda allah idiin siyaadiyo murugada intaa haysatana ilaahay ha ka dulqaado muraadyadiinnana ha idin gaarsiiyo aamiin ya rabbal caalamiin taariikhda iyo saacadaha isbedelaya dib waxay ku xasuusinayaan xaalado kala duwan oo aad soo martay maanta waxaan rabaa in aan falcelin ka sameeyo muuqaal aan sameeyey ama lama muuqaaloo sameeyey walaalkiinaan idan la hadlaya uu sameeyey muddo laga joogo 5 sano markii la doortay maalintii la doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii uu doortay ayaan maalintaas markuu ra'iisul wasaaraha uu doortay ayaa waxaan ka sameeyey muuqaal arintaas muuqaalkaasi oo ma sameeyin tasalluq wax loo yaqaano dadkaasina waji ka raasado magac ka samaysto mansab ka raadsado maal adduunya dartii aan u sameeyey aan isku xoog-xoogayo isku qorqorayo ma ahay wallaah diin ahaan iyo wixii aan aaminsanaa ayaa maalintaas sheegay ilaan wixii la isku raacay Soomaali dooratay asagu ahaa asaguna Cali Khayru soo doortay waxaanan uga hadlayay ka diin ahaan ka bulsho ahaan dhibkaan dareemaynay quusigan ku jirnay dhallinyaro haddaan ahayn ka xislaa in insha Allahu ta'ala meesha wax la soo gaarsiiyo ka sii wadi doonaya if kala soo baxay waagaas marka muuqaal ka sameeyo waxa yiri madaxweynihiina adeeca Ilaahay ka cabsada orah aan baxday ba jirto ahayd farmaajo waa faraj Allah soo diray khayr waa khayr wada insha Allahu ta'ala muuqaalkaas aan isla arkayna bilis waxaan in ka cusanaya shakligayga ku mashquulinina laana haddadaan hadda daawanayso aad aragtid muuqaalkaana aad aragto waxa isla laba qof waayee haygu mashquuli bilis laakiin fariintaan wada balila dhageyso maalintaan ere tareenkii maalintaas uu waday farmaajo iyo xasan cali khayre maxaa ka haray dadkii saarnaa maalintaas maxaa raja oo ka hartay tareenkii maalintii tareenkii la waday warnay war raja oo meel kasoo looga soo banaabay maxaa maanta ka jira maxaa ka baaqiya maxaa yar inaad tusaaleeyaan rabaa insha allahu tacaala muuqaalka ugu horeeya kii koobaad buu ahaa waa soo jarjaray yacni kii ugu muhiimsanaa ma kasoo qaaday dhegayso bismillaahi raxmaani raxiim إن الحمد لله تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا يا سلام والله يا إلهي تبارك وتعالى ما هاد أصدقناتي وقتك استا يسيك استا يمن الله الحمد لله على كل حال الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات ما شاء الله قضم عربينا برارجي وحان وي وكال لطون maadaama aan ahay qof Soomaali ah yaa kugu haysta Soomaalnimada maadaama aan ahay qof muslim ah yaa kugu haysta maadaama aan ahay qof dhalinyaro ah yaa kugu haysta xaaladda Soomaaliya ka jirta ama bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka jirtana dadka saameynta weyn ku yeelanaysa aan ugu horreeya maan ka mid ahay maadaama aan dhalinyaro ahay sax hiigsanayna mustaqbal ilaa uu noo hirgeliyo waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta waxay nagu waaleen dadkana ooga gadayaan kuwa horena dadka ooga gadi jireen kana suuri mayaan inay ka gadayaan suuqa madow ee uga gadayaan wadaniyada beenta ah yaa gadayaan inaan dhahaan rabaa wadaniyada beenta dadka ku wareerinina dawladda Soomaaliyeena waxa ka sheeginina if yaro u soo baxay weeye raggan iga dambeeyay weeye ragga madaxdiina madaxweynuhu waa kana waa farmaajo faraj ilaahay idiin soo diray weeye kuwaan ka dambeeyay khayrwadaha ka dambeeyay farmaajo ka dambeeya ciidan madaxdu diintaada iyo akhlaaqdaada xeertaa Mucaad ibn Jabal wuxuu yiri ciidan madaxda maadaama muslim yahay wax ka sheegtid la been abuuro waxay ka mid tahay albaabada nifaaqa kuugu horeeya ka garaacaysa ilaahay ilaahay wuxuu leeyahay atiica madaxdiinna markuu ilaahay noo soo warramay in ilaah iyo rasuul atiica ee ragga iga dambeeya idiin madaxa sharcan wa caqlan wa waaqiciyan ayaga raaca ilaahay tawfiiqdaana waafajiyo ayagana allah toosiyo aamiin yaa rabbal caalamiin kaas waa muuqaalkii koobaad ee aad arkaysaan walaalayaal intaa uu ka dheeraa xoogaa 10 daqiiqo ku dhawaa 7 daqiiqo meelahaas uu ahaa laakiin muhiimadda ka soo qaatay laakiin waxyaalo ka badbadisana
واجاز وكوتشرن اريا عن تعلسان حتى دي مركان كفيري لكن وحن ربينا ان سو غارسيو مدحويني مالينتا لا دورتي ارنتي سيدان او غحلي او اه الهي سبحانه وتعالى ان لو اطيعو ان دولد نمدادا ات راعيد او تاغيرتي تاس كما دغنا خلط اد اركتي اناد ك اند سابت هداد اود وليدهي انا وها تلمانتو نستيحي سيسي لأن مدحوينها مركو خلد مقابك اللوغو نستيحي يقفك فردقا يا شعبك مركو خلد مقابك اللوغو نستيحي لابوي مدحوينها مركو خلدمو خلد كل دعو انتي صور تقلا سيدة حديثة وصورتي وإناد اتكتا وإناد قار سيسا سيهوسي كعنتو مفيعنا عايدو مفيعنا قف مؤمنكا قف عايتا مما قف فاحش أفكي سفحش سوامريا ماان قف وحنا عنا ذا ماان عليه الصلاة والسلام سيدور شاكي واغاسوي وحصوص ويل سيكس باغو نانيرا يوحي حماسي سن او دلقي ساتيعل او ينو سو نقدر واحوغا دريمي سن سوما ما شاء الله ما شاء الله لكن دي عقلقة اي علم وكو كرليان سند بساند كدن باي الله سعو ما ننتي كدن بيسا موغال كلان سمية موغال كلان يلقي سمرك ساقنا ولا تنسى نصيبك من الدنيا الدنيا ده نصيبك كل لك فايده سو موحان كنو لان نامرك قحوتي موحان كنو لان مروغي فكر waxaan ku noolaynaa in tahriib iyo maaragna dalal ee wadamo gaala iyo reer galbeed iyo shisheeya aynu maciid bidno aynu ka fakarna saan ku tagilahay ya saasaynu ku noolaynaa ma yeelayna marka macquul ma aha dhalinyarta Soomaaliyeed fakaray diinta waxa kamida madaxweynaha deena u duceysid qof walba inaa u duceysa uu ka madayn fa kayfa ninki madaxweynaha ku aha laana waa aabaha labaad waxa culimadu yiraahdaan dawladdu aab waa aabe waa hooyo dalkaada ma waxaad u burburinaysa dawladnimadaada iyo diintaada u caayaysa ما دولار درتي إن لغسيبة ما دولار درتي إن أدويديبة دولة داد إيا دل كادا ما دحل هذا موحاد أدولين إسا دوهر يمان إسا معاري إسا دولار يحل أدويدي ما سيوحاد أتاقير إسا دولار يحل أي كسية ما يا ميزان كساس ما ميزان كمرافقين تاوي قواس مرافقين تاوي حاكم إذا حولها إيا وحبحين تاوي حل مقا عابس تاكو كوكو كو عن بارين يا نبي محمد فإن عضو منها رضو حل يا حولها دي لسيو ويرالي نغنيا وإن لم يعضو منها إذا هم يسخطون haddan xilki iyo lacag la siin waa mucaarad waa caytamaya waa carooraya sida ilaahayeen miisaankaada ha ahaado islaamnimo soomaalinimo wadaninimo qabyaaladiisa ahaan dana khaasaysa ahaan deegaan khaasaysa ahaan maamul goboladiisa ahaan ha noqdo dadnimada ka naxaya wallahi wax rafaadsanay maanta soomaaliya dunida dhan ku rafaadsan ku dayacan intaa ka naxaya dawladdu isku soo aruurin lahayd waa dawladdan insha allahu taala soomaaliye toso isku tirsadaaye hadba kiina taag darane taageera waligiine ma aragno hadda taas afgan ka sheegna laakiin kuwa ku dhahaya soomaaliyey ha isku tirsanan hadba kiina taagta daran ku tirsada waligiin ku taagsada waligiin waligiin ha toosinina sida makhaayadda نسأل الله العافية ونسأل الله الهداية ما شاء الله ما شاء الله وحبا هالكا يسكت شيره ورطا افتهني بدو يو فكر كفي عن انا مدوه رسوب بلاوي ودار كيسان ما شاء الله ها إلي لنا وحتى هذا طف اللهم صل على محمد صلى الله عليه وآله وسلم ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله هاي ليلين ورطا يعورين وغيش علي وغيش فرفنان بابا إريا ومقادي مسحيين مخلطيين الله أعلم وغيش هاي حماسة دي إيه ماركتي هوشي دي جوغي سعودي بايكا كياني ما شاء الله محان مقالدة نسعودي مارك تاريخ دو واقعي تاريخ دو اسمه بدشو مبدو اسمه بدلو دين دو اسمه بدشو آية دو اسمه بدشو حديث دو اسمه بدلو بساس ساسا الله بابا مارك وهمت دو ماهن نين كان مضحدة مركا كورسيكا جوغا ما magac ba aqtiisa ku leedahay mas reerkiina waa qanciyay mas wasiir badan buu idiisii mas shaqaale badan buu idiisii mas maal buu ku siiyay muhiimadu ma muhiimadu waxa weeye in markaad madaxweynahaada iyo dawladnimadaada adeecay sidoo taageeraysid taqarruban ila allah ilaahina ugu dhawaat bas muhiimadu waa intaas fulin aad fulinaysid amarka nabi muhammad calayhi salaatu wasalaam intaas weey muhiimna ma ahayn farmaajo iyo khayre muhiim ma ahayn yani muuqaalka wuxuu ku socday muhiimadu ka maayn waqtiga dadkii la doortay joogay bay ahaayeen shakhsiyaadku isbedelayaan laakiin kursiga iyo Soomaalinimadu
iyo diinta iyo dowladnimada iyo qarannimada isma bedelayso way taagnaanaysaa sharaf ilaah shakhsi baa imaanaya shakhsi baa ka baxay maanta maalinta waa yimid maantana waa ka baxay kii maalintaas u dhiibay oo uga baxay ayaa maanta dib ugu soo noqday oo ilaahay oo u gartay mulkiga mar labaad adduunku waa saas walaalay muhiimku ma ahan shakhsiga meesha joogee waxaan ixtiraamayaa kursigaas iyo dadnimadaas muuqaal muhiimaasna soo socda biidnillaahi oo xasan sheekh maxamuud iyo waqtigan xilliga caleema saarka aan ku socda biidnillaahi asagana shakligayga ha ku mashquulinana marka iyo sidaan u ekaa waagaas iyo hadda sidaan u ekaa oo dad badan saasi faar ka keenito macnaha isweydiinaya war labaad maxaa jira walaal waagaasna dee 17-kii bay ahayd haddana 22 waaye marka sanado kale nooca wey dee maxaaba suu keenay caqligiina caqligii ma ahaanayo usii kordhaya cilmigiina cilmigii ma ahaanayo jismigii jismigii ma ahaanayo aftaanadii cilmigii oo sii kordhaya alxamdulilaahi rabbil caalamiin jeedkayga waxa weeye madaxweynaha markaa jooga ilaahay subxaanahu watacaala ayaa meesha keenoo doortay oo u dhiibay qadarkiisa sidaa noqday qadarkiisa sidaas ilaahay ku yimid soomaali soo matid marka dowladda soomaaliya soo ma jirto tabartay doonta hal ahaatay madaxweynaha soomaaliya hadda haddii la yidhahdo yaa ah waagaas yaa ah nin baa ah hebel hebel baa marka la leeyay adugu taageera maha taageersano laakiin waaqic baa jira la tacaamulayso hebel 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 hebelkaas jooga waa madaxweynahaada ama taageersanow shaqsiyadiisa ama ha taageersanow kursi aada wax ku leedahay jiilkaada soo socda wax ku leeyahay kursi sharaftaada iyo magacaada huwan ayuu ku fadhiyaa dad baana doorto ku fariisiyey ilaahay qadarkiisana qalanka waa lagu duugay cay waa xaaraam xaqiraad waa xaaraam xan waa xaaraan been abuur laakiin ummaddeenna hadda xaaraamtii oo dhan inteeda badna waa banaysteenba magacyaalka ayadoo loo isticmaalay beentii waa banaysanay oo been abuurkii waa banaysanay oo caydii waa banaysanay oo isku dirkii waa banaysanay wixii naar cadaabulqabriga laga bilaabo lagu geliyey waa banaysanay maxaa noo haray marka diinteenna aaway nebi maxamed amarkiisii aaway calayhi salaatu wasalaam ma deegaan iyo shaqsi nacayb iyo qabiil gaara iyo waxaas baa nalaga weynaaday ma nacayb gaara nagala weynaaday maya shalakii wasiirka ahaa maanta ma ahan wasiir nin kale ah maanta oo isla kursigii ka hore ku fadhiya waa ixtiraamaynaa waa qadarinaynaa rajadii marka maalintaa aan lahaa hadda maxay igaga dhiman been idiin sheegamayo munaafaqnimana ma aqaan rajadii waagaas boqolkiiba boqol aan hayay waxaa waqtigu dhammaaday iyadoo ga sii gurmayso muuqaalka dambe miyuu ahaa intii dambe aan ku sheegay ma arag ereygaas laakiin waxaan ereyga waagaa ku sheegay haddii dhallinyarada maanta soomaaliyeed ee dadka soomaaliyeed rajadu ka go-do maanta ay quustaan maanta ay niyad jabaan dowladnimadan ay ku hungoobaan u malaynmaya rajadu inay mar dambe lasoo cusboonaysiin karo baandha khilaafaad ishayaysi mushkilad weliba labadii sane u dambeeyey ayaa timid marka markaasaan rajadaydii waxay noqotay iska inaan ilaahay u baryo un bas dadkayga iyo dalkayga bas taasa iga soo ururtay ilaah wagaaji ilaah islaaxi dhexdood ilaah isku dubarid ilaah rabbi u dhiigga jooj duca igaga soo hartay bas ilaahay haddana ducadii baan ku fadhiya waana sii ducaynaya madaxweynaha cusubna haddana muuqaallo horaan uga waramay muuqaal soo socda insha allahu tacaala mowduuc muhiim uga waramayna waa jiri doon marka soomaaliya ilaahay aanu ka baqno ayada inu iska dhaafno allah inan hagaajiyo dhammaantiin tareenku hadda waxaa hogaaminaya xasan sheekh maxamuud tareenkaas ha la raaco ilaahayna laga cabsado aanu isu soo duceeyo madaxweynahaada intaad habaari lahayd cayilahayd u duce oo ammaan bes taasaa ilaahay barako ku keenaya ilaahay wax badan ku keenaya aada baa u mahadsantihiin intaasaan maanta dib xusuusanayaa waayuhu waa meelba maalineh ilaahay towfiiqdaana waafajiyo horay u socda baaraka allaahu fiikum.